وفد او هوغامينيو اغاسيمها غود اي وزاره الدغاديدكا يو دولستها ودا سوماليا علي قعل غابو ايا مانتا سو غاري مغالده عدادو وحنا غرونكا دياردها اي عدادو كوسو دوويهي مسؤولين وهلكعيي وزيركا غاديدكا يو دولستها ودا اي غلمودو عبد الله ايربور ولوجيدكا وفدغان ايا اها dhismaha iyo balaarinta garoonka diyaaradaha ee magaalada Cadaado oo la filayo inuu dhawaan bilowdo waxana sanad ka hor dhagax dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wafdiga oo saxaafadda kula hadlay qaybta nasashada ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Cadaado ayaa ugu horeyn waxa halkaasi hadal loo soo dhaweeyay ah ka jeediyay gudoomiyaha xigeenka degmada Cadaado Nuur Yaro waxa ay leeyahay wax rajaynayna ma taqaan inay qayb weyn ka qaataan waxaan rabnaa hadda maadaama hadana wasaaradda ay yimideen iyaga gaasimayaashii ila taliyashii soo dhawaadana leenahay waxaan ku soo dhaweeyneynaa garoonkii Cadaado ee Galmudug soo dhawaada gacmo furan ku soo dhaweeyneynaa wasiirka gaadiidka iyo dowladda hawada Galmudug mudane Cabdullaah Airport ayaa halkaas waxa uu warbixin ku siiyay wafdiga agaasimaha oo horkacayay airportkan marxalado badan oo kala duwan uu soo maray maanta wuxuu taagan yahay in aan u gudubno stagekii in aan sidii laami looga dhigi lahaa waxa aan ku tashanaynaa waa Ilaahay iyo jawaabkeena wuxuu ku dhisan yahay oo intaan ku soo gaarana waa taas marka hadii ki wax qabsanayay hadii aan gacan la siinin macnaheedu waxa waa ka wax qabsanaya cidna uma baahna ka wax qabsanayna meeshan isku day badan dadaal badan wax qabsi badan loo baahan meeshan yaalla wasaaradda waxa laga rabaa technically cilmigi airport lagu dhisi lahay wasaaradda laga rabaa agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya Cali Gacal Gaabo ayaa sheegay in wasaaraddu ay doorkeeda ka qaadanayso dhismaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Cadaado annaga safarkeenu wuxuu ahaay maanta inaan aragno bal reer Cadaado wixii ay qabsadeen iyo waxa u dhiman inaan aragno kadibna wasaarad ahaan aan baahidaas sida ugu haboon aan uga jawaabno mar hadii la soo celshay marka oo maamulka hawada uu gacantayna noogu jiro waxa khasaba garoomadii iyo qalabkii iyo xirfadlayaashii inaan dhisanno maareeyaha hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed Axmed Macalin Xasan ayaa isaguna halkaas ka hadlay wax horta socodkeenan maanta wuxuu jawaab u yahay oo hordhac u yahay dhagax dhigii oo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo dhigay degmada Cadaado waad ogtihiin sanadka 2019-ka hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed waxay ku jirtay is-ururin iyo in airspace-kii Soomaaliya laga soo celiyo gacanta UN-ka airspace-keenii waa safe gacanta Soomaaliya uu ku jiraa hadda waxaan u soo jeesanay marka oo socodkeenan oo amar madaxweynaha waxaan u soo jeesanay insha Allahu ta'ala in dhammaan garoomada dalka la kiciyo oo uu ugu horeeyo maanta oo aan taaganahay garoonka Cadaado dhinaca kale wafdiga ayaa waxa ay kormeer ku sameeyeen qaybaha kale ee garoonka gaar ahaan gaadiidka dhismaha ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Cadaado iyagoon halkaas warbixin uga dhageystay maamulka garoonka Cabdi Xasan Awowe warbaahinta qaranka Cadaado